assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalaha channelka dhaqankaaba dhammaantiin waan salaamay waxaana leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr sanadka sanadkiisa ilaahay barwaaqiyo bashbash hanagu gaarsiiyo caafimaad intaa kadib maantay waanu ciideynaa ilaahay waxaan ka baryay in hal maalin la wadiido ilaahay ducada wuu ii aqbalay marka maasha allah ila socda maantay mawduucana halkaanu ka bilaabanaya meeshaan kusoo tukanayna salaada ciidda iyo wax sida aanu iidnay intaba gaariga idii muuqda raashinku noo saaran yahay digsigu noo saaran yahay waxaweye meeshaan u ciideyno ayaan u wadanaa waxaweye halkaas waad soo arki doontaan meesha lagu iido waayo reemiyigu meel gooniyo salaada ciid lagu tukado ayaa jirta oo laisugu tago sida magaalada oo kale masaajida laisugu tago kale masaajid halkan kuma taal ama masaajid kuma yaalo miyiga marka laga reebo tuulooyinka laakiin waxaa ku yaala dugsiyadii qur-aanka oo loo socdaa maasha allah sidaa u jeedaan dhirtii cagaaran halkaas sii dhex maraynaa baadiyii baan sii dhex maraynaa horaan kugu ballan qaaday inaan in la wadaagi doono sida looga iido miyiga ama baadiyaha haddaba saaka waa inaad aragtaan waa inaad nala ciidaan dhammaantiina waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaalaa sanadkan sanadkiisa caafimaadii barwaaqahan ku gaarsiiyey ciidka waa nimid halka lagu ciideeyey waa dugsi qur-aan reemiyigu inta badan badankood waxay ku ciidaan dugsiyada qur-aanka oo waxaweye miyiga de diintii baa laga bartaa dugsiya qur-aan baa ka oodan marka halkaa ayay culimmadu isugu yimaan dadka ku tujiyaan waadinkaa ujeeda halkan raggii baa jooga oo waxaweye qeybta ragga ayaan ku hormaraynaa oo maxay ta takbiir baa la akrinaya laakiin dabaysha ayaa lala maqli karin takbiirtii waan ka cudur daaranaynaa takbiirtii la akrinayo dhan dabayl bay wada noqotay markaa kameramaankayga nin ayaa duubaya waa adinkaa idii muuqda raggii miyiga jooga halkaa ay ku ciidayaan maasha allah tabaarakallah saaka farxad bay ahayd farxad ilaahay camaasheenna ha aqbalo soonkeennii salaadeennii dhammaan cibaadadii rabadaan ilaahay ha naga aqbalo waa adinkaa ujeeda raggu intaasi ka kooban yihiin rag kalena gadaal bay ka imaan doonaan hadda intaa ayaa la tujinayaa banaankii baa sajaada la dhigtay halkaa ayaa macalinkii dugsiga uu tujinayaa dumarkana gooni waa isla arki doona dumarkana gooni baa loo tujinayaa oo waxaweye laiskuma daro ragga markii lasoo tujiyo ama ay soo tukadaan ayay dumarkana lagu xijiyaa sababta marka waxay tahay dumarku wax badan bay dib u dhaceen in badan raggu markay tukadeen maalaha muddo ku dhow hal saac ayaa dumarkii la sugayay waayo mid walba ari iyo ilmo iyo waxbay soo kala xalinaysaa waadinka hadda ujeeda hadda ayay gogoshii diyaarinayaan gogolihii la diyaarinayaan xasigyadii ama qadafadihii saa u taqaanin meeshu waa meel banaana saacadda aan tukanay waa 4 saac raggu 3 saac ama 9 subaxnimo ayay raggii tukadeen annaguna waxaan tukanay 10 subaxnimo ama 4 saac subaxnimo sidaa u taqaanid magaalada sidaan ogahay xilli horaa laga tukadaa laakiin dadka miyiga meelo fogfog bay ka imaanayaan waa in laysku sugaa dadkii isku yimaadaan sidaa ayaa loo dib dhacay marka barxaddaa u jeedaan maasha allah ayay dumarka isugu yimaadeen raggii dumarka waxaan u malaynaa dumarka inay badan yihiin oo waxa weeye raggii dee qaar baa xitaa meelo kale u yii doontaa u malaynaya miyigan marka anigu aan joogo dugsiyaal badan baa lagu yiday intaanoo keliya ma ahan dadku dugsi oo cabaar isku jira ayaa lagu kala tukaday sababtan waxay tahay dee dadku inaysa aada isku soo gaaray marka intii isa soo gaartaba dugsigii u dhow ayay ku tukanayaan salaada sidoo kale meelaha qaar masaajid leh ayagana waa lagu tukadaa oo matalan ceelka biyaha laga cabo o kale oo reer miyigu ay biyaha ka cabaan oo kale oo magacyada leh masaajid baa ku yaala ama masjid baa ku yaala kaas dad baa ku tukanayay marka intaana waa intii issoo gaartay oo waxaweye sidaa ayaa loo koox koox loogu tukanayay maadaama baadiyo uu kala fog yahay intaan ayaaba dhib isku soo gaartay dumarkiina waa kuwaa saa salaadii tukanaya saa anin sheega ragga waan ka badanahay waadinkaa ujeeda maasha allah ilahay baana barakeeyey halkaa markaa ayay raggii nagu tujinayaan salaadii ciidda labadii ragco ilaahay ha naga aqbalo runtii jawi macaan iyo nabad ayaan ku tukanay wallaahi nabadda wax ka qurux badan iyo wax ka qaalisan adduunyada maba jiraan iyo caafimaadka yacnii caafimaadka iyo nabadda wax ugu wanaagsan ilaahay caafimaad subxana watacaala ha siiyo qof kastoo xanuunsan ilaahay caafimaad ha siiyo marka maasha allah dumarkeenana halkaasaan ku tujiyey meeshaa hore ujeedaan balbalada int ka horrida dumarka ayaa degan meer dhow waxaa lagu cuni doonaa dee adduunyo hilib iyo waxaan kuri barwaaqa lagu cuni doonaa qeybti kale halkaa oo raggu ku tukanayana raggaa degan markaa salaadii ciidda halkaa ayaan saaka ku tukanay aniga wariye baadiye ama wariye miyi idiin ahaaye saakay ciiddeena si qurux badan bay u dhacday oo aada iyo aada u wanaagsan oo farxad ku dheexantahay waana markii ugu horreysay aniga ee aan miyiga ku tukado salaada ciid waayo anigoo yar baan ka tegay intaa kadibna maanta ayaa nasiib u yeeshay halkan wiilashii dugsileydii baa joogtaa dee waa la xalweysanayaa hilibkii bariiska weli lama gaarin waa wiilasha dugsileyda meesha ugu nimid ee ardayda ah gabdhihiina gabdhaha ayay ku dhex jireen ama dumarkay ku dhex jireen marka hadda waxaa laisku diyaarinayaa ee la gudageliya in hilibkii iyo la qasho iyo xafladii kale
ragina waa ka qaarkood halka taagtaagan yihiin ama halka ay joogan een xalwadi baa la bixinayaa ama buskudkii dadka qaar baa aad waxay soo wadeen miiga xalwad laga helay horta dadka een waxan ka jahal bixinayaa xalwadan qof baa sadaqaystay magaalada ka soo iibiyay dadkaana ku sadaqaystay dadkaanu hilib iyo bariis bay cunay jireen waxa weeye daa xalwadan qofkii u baahan magaalada ka soo iibsan jir waa wax weyn ma aha xalwada waxa weeye suuqa laga soo iibiyaa dadka wax weyn xalwad ka dhigaya miyiga dhaqan uma lahan dhahaya sida baastada bariiska loo soo iibsado ayaa loo soo iibiyaa xalwad wax weyn maahan muhiimaddan waxay tahay midda hadda idiin muuqata qof ayaa magaalada ka soo iibiyey si uu dadka uga farxiyo ilaahayna ajar ha ka siiyo ee halkaa arigii baa jooga waa xoolihi la qalanayay waa la ducaystaa rag way isku imaanayaan ducadii dabayl baa lala maqli waay waan ka xumaa ducada inaan maqashi ayaan doonayay raggu marka way ducaysanayaan ariga intaa leeg ayaa waxaa la doonayaa insha allah in la qalo rebigu faqri ma ahan dee ilaahay baa nimcad siiyey waa dad barwaaqaysan oo ilaahay nimcad u dhiibay oo xoolahooda haysta marka maasha allah culammadii baa ducaynaysaa halkaas baa la wada joogaa waa la ducaysanayaa raggu markay duca dumarka laftigooda way ducaysteen weliba aniga aada baa laygu duceeyey waxaa layidhi dee gabadh maadaama aad qariib nagu tahay dhexdaa lii geliyay faatixadaa laga maray waxaan ku yidhi ducooyin wallaahi dee qalbiga aan qiroday ilaahay ha ii aqbalo ayaa maxay tahay laga duceeyey waayo dadka reemiga waa dad qalbi wanaagsan waa dad maasha allah ah wallaahi aad dee aada la yaabaysa kagama sheekayn karo waa dad maxay tahay ilaahay aaminsan waa dad ilaahay ku xiran waa dad maxay tahay maasha allah ah marka halkaa waa la ducaysanayaa waxaa ducaynaya odayaashii waaweynka ayaa ducaynaya iyo culammadii intaba way ducaynayaan ducada markii kadib dhammaato ayaa ariga la gowracayaa ama ariga la qalayaa marka ariga qalitaankiisa idinama wadaagi doono oo waxa weeye dee dhiiggii waxaa mindhaa kolley youtube-ka lama ogola idinkana idima fiicna marka waataa gacmaha kor loo taagayay ducadii baa socotaa ilaahay ducada ha noo aqbalo soomaaliya oo dhan baa loo duceeyey waddankao dhan baa loo duceeyey ilaahay inuu amniga na siiyo waa na siiyey ilaahay inuu noo siyaadiyo ilaahay inuu maxay tahay barwaaqada noo sii siyaadiyo shar oo dhan inuu ilaahay naga hayo dee waa idin soo turjumayaa sababta ah ducadii waa la maqli waayey wiilkii wax ii duubayey dee uu ka fogaa kadibna dabaylihii baa lala maqli waayey marka si walboo tahay maanta halkaasaan ku idnay qeybtii koowaad waa anagaa iska xalweysanay salaadii tukanay si nabada qeybta labaadna insha allah waad nala socdoontaan dee allabarigeenna iyo waxaan cuni doono qeyr badan baan ii rajeynaya waxaan leeyahay kulli caam waantu bikhayr.